gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu dhinjine Faisal Cali Waraabe oo ku sugan dalkaasi sutagay maraadka carabta kana mid ahaa wafdigu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay ujeedada wafdigooda iyo kulamo kala duwan la qaatay mas'uuliyiinta dalkaasi iyo maalgelinta dakada berbera isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yidhi madaxweynuhu na casuumay anaga iyo Cabdiraxmaan Cirro wuxuu nagu casuumay oo nagu waramay in casuumadani timi naga codsaday inaanu safarkiisa raacno Cabdiraxmaan wuu cudur daartay xumaan kuma maqlay hawl badan buu hawl badan hawl baa u taalay laakiin xumaan kuma maqlaan waanu soo duceeyay ka bacda haddana waxa uu madaxweynuhu yeelay anaga iyo Cabdiraxmaan iyo labadii shir guddoon ee baarlamaanka iyo guud shantida haddana fadhiisanay haddana mar dambe waa la codsadayeen ku soo celiya codsigii Muuse madaxweyne Muuse haddana Cabdiraxmaan cudur daartay laakiin wuu caddaynayaa inuu hadda u sheegay dadka inaan xumaan ee hawl u yeeleen marka waxa halka aad ka soo yeeyaan saddex xisbiba iyo baarlamaanka iyo guurtidooda inay isku raacsan yihiin safarkan iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaaba isku raacsan Soomaaliya shan Soomaali bay Soomaali ka kooban tahay shantaa Soomaaliyeed inaga ugu ilbaxsaneen inaga ugu tacliin badneen inaga ugu taajirsaneen inaga ugu suugaan badneen inaga calanka kow u hor helay anagu markaa diyaar baa in la shaqeyno si aan horeba ula shaqeyn jirnay ilaa xigaalan waa la shaqeyn jiray ilaa aanu qaran baan u baahnay qabiil u baahnay anugu caruurteeda waxa u baahan tahay meel ay diinteeda ku sanaasay u baahan tahay qaxoonti baan ku baxay 7 caruur ah oo mission bilow jiray baan daal u baxay oo ku qaxoon lay li aan u baxsay naftayda inay taas caruurteeda ku dhacday dowlad ma ishaar inay caruurteeda ku dhacday dowlad ma waayo waa inaynu wixii leesankii wixii nagu soo dhici ka faa'iideysanay maalin kasta xawaala soo baxay every day ilaa ergaaw tii u dambeysay maana duu xag soo baxay siinay wax soo baxday toddoba xawaalo isku dhawaa ka soo baxay waxa ma ogin dad aan way inaga isku la muuqana maxaa waxa soo dhacay waa hoggaan xumo halka aad arkay desertka ayaa maanta adduunka ugu qurux badan maskax baa keentay qabyaaladii ma keenay waa inaan maskax keena oo leadership fiican keena oo qofka la shaqadiisa qabsada oo in ka baxnaa siyaasadda qofka soo professionalkiisa qabsada qofka soo waa siyaasi islaanta tamaadada ruu yunisa muxuu muuse bixilay yag leedahay naaba tamaadadaada iyo sabab sabab ah ku yimid dawladnimadu ma aha wasiirada bixiya dawladnimadu waxa way horumar barwaaqo tacalin in la wax bartaa way afar wasiir baa lagu siinayaa maxaa afarta wasiir ka halka hooyadii ma kiish ee shaladii xaaskiisu ma buuxinayaa ya mar heerkiin wax siinaya waa inuu ka baxna walaalaya waa in dawladda ku xisaabtan maxaad qabatay wada ma samaysan biyo ma keentay nal ma keentay waa waxa ku xisaabtan waa marka dadkiina dibadda ayaa maanta khatar ku haya Soomaaliland ka daaya waa qaybsta qaybsta dad qaybsta meeshii la isoo tarxiiliya gubisan xagaa la isoo tarxiiliya hadda Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.